dugsiyada Nuruddin schools. بسم الله الرحمن الرحيم. ومع المصطفى محمد احمد مادتي كيمستري تشابتر ريفيو كويشنز كان يعني مصوبني وحن كسب لابي دونا هلكي اي سؤال هنا سومريين هلكا وحنو يلا سؤال شي استحاد بين سومريني وحنو قد بدونا سؤال شا افراد او يدو اسكا سيمبلا اين دول مري دونا وحلقا دونا يا دلتا اتش وحلقا دونا يا ام سي دلتا تي اكسبرشنز كنشا يلا يا وحلقا دونا يا وحلقا دونا يا حين دلتا اتش دو وحلقا دونا يا انتو بيشنج بيو تاغن تاي اللهم صل على احد ام تو وحي نوغو تاغن تاي ماوس بي نوغو تاغن تاي سي دو وحي نوغو تاغن تاي سبيسيفيك هيت كروست دلتا تي دو وحي نوغو تاغن تاي change in temperature بي نوغو تاغن تاي سؤال سي يدو سؤال اسكب سيدا وين ودف دونا وحي نوغو سي حكتا سؤال شن وحي نوغو سي حكتا calculation كه سؤال calculation اين نقول حكتا او يدنا آنن كل راجي دونين هل سؤال مركي نقول سؤال راجنين وآدوس وقصر شغينا دوين نجا عاوصين إن سؤال شدنا بقى إنه دول أرض كرنا واحد إنه يلا واحد اللي نجا دونا يا انت بي change of combustion بالي نجا دونا يا واحد اللي نجا دونا يا انت بي change of combustion of أيو of إثنول بالي نجا دونا يا مركي لقى دونا يا واحد اللي رادو انت بي change of combustion waxa la nasiinay maaska wax la gubay shay la gubay maaskiisa ayaa la nasiin jiray waxa la nasiin waxa la nasiin 0.46 grams waxa la ino sheegay inta mool u dhigmana waxa la ino sheegay adiguna wad la soo bixi kareysa oo saad la soo baxayso horaba waa inuu soo sheegno waxa lagu siiyay 0.46 grams ka lagu siiyay ayaa waxa uu qaybin doontaa isanoosha oo aad raad circulate flux shear maaskeeda oo 46 waxa ino soo bixi doona 0.01 moles baa ino soo bixi doona waa sida lagu raadinayo ay ku soo baxayso لكن ما كان السبب راجع وين هاي صنابة وها الله ينور شيء فوليوم كبيرها أما ماس كبيرها أيا الله ينور شيء وها الله ينور هو بقول غرام أو بيئة بقول غرام أو بيئة أيا الله ينور شيء وها سلوك الله ينور شيء دلتا تي الله ينور شيء ونقول نسوي دونا 24 و 24 وها لقى دونا يا وها لقبي إثنول بالقبي إثنول شيل القبي إثنوشي لغوبي إقياس تي دايت 0.46 grams أيا هيد كي مركي غوبتي أي سو سارتي وحا او غلاي بيها يو غلايا بيها نا حد غودي بادا ستاوا بغول غرام وي وحا دا سيم تايم حي ستا initial temperature كو دي او يمسا وحبو احا يمي كلاي نوما شاگنا initial temperature كو ميل بو احا final temperature كو نو ميل بو احا وحا لينو سو كلا غويا وحا لينو شاگي 24 با لينو شاگي وحا لغا يابا ان labaatan waa high initial temperature waa T initial waxa la deetana ay T final la ay height 44 deetana delta T dan la yeesiyay inaga imika sida lagu keenay height in la kala goynaayo T final iyo T initial waa 44 minus 20 oo ay noo soo baxayso 24 keenay given ku noo soo baxayo waxaad sameynaysaa saddex talaabo ay u qaadi jirnay ayun baynu qaadaynaa waxaan qaadi jirnay isla halkan aanu ku shaqeyno waxaan qaadi jirnay saddex talaabo ayaan qaadi jirnay saddexdeena talaabo waxay ahayd inaan raadiyo wax la yiraahdo Q Q inaan raadiyo oo lagu helo M C delta T waxaad sameynaysaa M2 waxay noogu taagan tahay baynu soo sheegnay maaska biyaha maaska biyaha helaysay su'aashayda waa imisa waa 100 gram weeye waxaan haystaa 100 gram baan haystaa waxaan ku dhufanayaa C C waxay u taagan tahay specific heat capacity waa maxay specific heat capacity-ga biyuhu specific heat capacity-ga biyuhu waxay ahaayeen 4.2 joules per gram per kelvin bay ahaayeen hadii halkaas ay tahay halbe kilogram haday tahay 1 kilogram haday tahay halkaas 1 kilogram haday tahay halbeegaas wuxuu noqon lahaa halbeega imkan 4.2 isticmaalaya waxa uu noqon lahaa 4200 oo chaul per gram per kelvin buu noqon lahaa waxa go'aaminaya marka inaad 4.2 joules inaad isticmaasho inaad isticmaasho 4200 inaad isticmaasho waxa go'aaminaya maaskaagu ma in grams ba mise waa in kilograms weeye if it's in grams waxaad isticmaali doontaa 4.2 if it's in kilograms waxaad isticmaali doontaa 4200 baad isticmaali doontaa marka imika anigu waxaan isticmaalay gram baad yaan isticmaalay gramkiina inoogu daah
gram kan inoogu da halbeegeenu wuxuu noqon doonaa 4 specific heat capacity inoogu noqon doonaa 4.2 waxa isku dhufata ardayow delta t na igu sii dhufo delta t dina waxa noqonaysa waa 24 kelvin waa 24 kelvin waxa ay soo baxay 10500 joules maxaanu bedeli jiray sidii caadiga ahayd kun baynu u qaybinaa si aan ugu bedelo kilo joule waxay soo baxday 10.5 kilo joules bay soo baxday waa 10.5 kilo joules waaye waxaan raadinayaa talaabada labaad bar markaan raadinayaa talaabada labaad waxay ahayd inaan raadiyo waxa loo yaqaano moleska inaan raadiyo ama enter imika uma baahna markaa raadin uma baahna haddaad eegto su-aasheena su-aasheena waxaa givena oo lay sheegay 0.46 grams inay u dhigmayaan 0.01 moles inay u dhigmaan marka waxay noqonaysaa waan haystaaye halkan una igu muuji 0.01 moles baan haystaa waxaad samaynaysaa tallaabadeennii ugu dambeysay oo noqonaysa delta h waxaan raadinayaa delta h maxay lamid noqonaysaa marka waxaa lamid noqonaysaa q ayaa waxaa loo qaybinayaa m baa loo qaybinayaa q-du waxay ahayd tallaabadeena koowaad wixii aynu kula soo baxnay entuna waxay ahayd tallaabadeena labaad wixii aynu kula soo baxnay marka tallaabadeena koowaad waxaynu kula soo baxnay waxaynu kula soo baxnay 10.5 waxaan la soo baxnay 10.5 kilo joules baan la soo baxnay waxaad u qaybinaysaa enteena oo aynu tallaabadii labaad kula soo baxnay walow ay ahayd given waa layna siiyee waxaad u qaybinaysaa markaa 0.01 baad u qaybinaysaa 0.01 moles baad u qaybinaysaa waxay noo soo baxay 1050 kilo charles per mole kilo charles per mole reactionkeenu maadaama uu yahay reaction gubasho ah ha ilaawin inaad muujiso calaamada inoo muujinaysa inuu yahay exothermic waxaynu samaynaynaa negative sign baynu ku daraynaa waa negative sign aan ku soo bixin calculationka ayaynu ku daraynaa showing that the reaction is exothermic waxaanu qaaday markaa saddex tallaabo waxaanu raadinay q waxaanu raadinay n oo moleskaya ugu dambeyna waxaanu raadinay waxa loo yaqaano delta h ayaanu raadinay answerkeenu waxa uu noqonayaa intaasi inoo soo baxday minus signkaasaad raacinaysaa ardayda maanta xiisadeenna waxaynu ku joojeennaa intaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu